بسم الله الرحمن الرحيم. waxaa jiray fara af Soomaali ah oo la qoray waqtiyo kala duwan ilaa iyo intii la soo gaarayay qoritaankii rasmiga ahaa ee far Soomaaliga oo ku qornaa xarfaha Laatiinka taasoo la qoray sanadkii 1972. qoritaanka far Soomaaliga waxa uu soo bilowday qarnigii 13aad. fartaa waxaa qoray Sheekh Yuusuf Al-Kawnayn oo loo yaqaano Aw Barkhadle. intaa wixii ka dambeeyay waxaa soo baxay aqoon-yahano halyeeyo ku takhasusay cilmiga luqadaha oo xabadka u tuntay in ay ummadooda ka bixiyaan mugdiga aqoon darrida kalena dagaalamaan jahliga. rag magac iyo maamuus aan lala wadaagin ku dhexleh ummadda Soomaaliyeed. Soomaalidu haba ku kala aragti duwanaadaan wax kasta laakiin waxay si xoog leh uga midaysan yihiin in raggan ay ahaayeen halyeeyo u kacay dadka Soomaaliyeed. ragga waxaa ka mid ahaa Sheekh Yuusuf Al-Kawnayn Aw Barkhadle oo alifay fartii wadaadka qarnigii 13aad. Cismaan Yuusuf Keenadiid oo la walaal ahaa suldaanka Hobyo Suldaan Cali Yuusuf Keenadiid oo alifay farta Cusmaaniyada sanadkii 1920 iyo sanadkii 1922. Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Nuur oo alifay fartii Boorame sanadkii 1933. Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Kadare oo sanadkii 1950 isagana alifay fartii Kadare. muuse xaaji Ibraahim Galaal oo isagana alifay fartii Galaal taa oo ku qornayd xuruufta carabiga ah sida tii wadaadka laakiin lahayd xirmo shaqallo cusub ah oo ka turjumaya afka Soomaaliga. qubarada luqadahana waxay ku sheegeen xirmadan shaqallada ah inay ahayd tii ugu habboonayd oo si fiican uga turjumaysa af Soomaaliga. Sheekh Uways ibnu Maxamed Albaraawi oo xarfo ku habboon codka Soomaaliga ku soo kordhiyey kuna qoray qasiidooyin fartii wadaadka. Sheekh Maxamed Cabdi Makaahiil sanadkii 1930 iyo Sheekh Ibraahim Cabdalla Mayal oo ay labadaba hawl xoog leh ka qabteen midaynta shaqalka farta wadaadka. Shire Jaamac Axmed sanadkii 1972 oo qoray farta Laatiinka ee rasmiga ah ee Soomaaliya iyo guddidii af Soomaaliga. haddaan gooni uga hadalno faraha af Soomaaliga lagu qoray waxaan ku bilaabaynaa fartii wadaadka. faraha la qoray waxaa ugu horreeyey tii wadaadka oo uu qoray Sheekh Yuusuf Al-Kawnayn sidaan hore u soo sheegnayba. waxayna ku qornayd xuruufta carabiga taa oo uu qoray qarnigii 13aad si loogu barto qur-aanka. sheekha waxa uu Soomaaliyeeyey shaqalka carabiga ah. sida la ogyahay afka carabiga waxa uu leeyahay 3 shaqal oo kala ah fatxa, kasra iyo dhamma oo ah a, i iyo u. laakiin sida la ogyahay af Soomaaliga waxa uu leeyahay 5 shaqal oo gaaban iyo 5 shaqal oo dheer taasoo loo baahanayo haddii la rabo xuruufta carabiga in lagu qoro af Soomaali 2 shaqal oo kala ah e iyo o. taa ka sokow sheekhu waxa uu Soomaaliyeeyey shaqallada waxa uuna ka dhigay fatxada kor dhow, kasradana hoos dhow, dhammadana god. intaa kadib Soomaalidu waxay bilaabeen in loo adeegsado fartaa ka sokow ku barashada qur'aanka, qoraalada ganacsiga ah, laakiinse ma ahayn carabi hufan sida kan wadaadka ee wuxuu ahaa carabi jaban oo ay ku dhex jiraan kalimaad Soomaali ah. waxa kale oo isla markaa loo isticmaali jiray ganacsiga ka sokow warqadaha laysu diro iyo qoraalada codsiyada ah iyo qoridda qasiidooyinka nebi ammaanka ah. haddaan tusaale u soo qaadanno warqaddan lagu qoray fartaa sida uu buuggiisa ku qoray I.M. Lewis bogga 138 waxaynu u qornayd sidan: min caynabo ilaa burco almuxtaram jaamac axmed habar jeclo wasalnaa fariinak min maxamed muusa walaakin turiidu minka raashin xaqa reer xaqak وقيمة الراشن 17 شلن وأخوك فارح أحمد يحتاج قبر الحاس حقك الذي ذهب إلى عدن والسلام قوليد علمي. qarnigii 19aad waxaa fartaa wadaadka halkaa ka sii waday adeegsigeeda Sheekh Uways ibnu Maxamed Albaraawi. Sheekh Uways waxa uu ahaa sheekha bilaabay qaybta weysiyada ee dariiqada qaadiriyada. sheekhu qasiidooyin badan oo caan ahaa ayuu ku qoray fartaa oo lagu soo ururiyey 2 cutub oo uu soo saaray Cabdalla bin Yuusuf Al-Qalanqooli. sheekha waxa uu ku saleeyey qoraalada lahjadda Maaymaayga. waxaan tusaale u soo qaadanaynaa
qasiidada Sheekh Uways Alqaadiri oo lagu qoray farta wadaadka. qasiidada waxa uu ka hadlayaa dagaal dhex maray Talyaaniga iyo Soomaalida gumaysidiidka ahaa ee xeebta Banaadir. waxa uu sheekhu ku halqabsaday dagaalka ka dhacay Lafoole sanadkii 1896. waxaa sanadkaa loo yaqaanaa Axad Shiiki, sanadkii axadda ahaa ee Antoniyo Sheeki la dilay, guddoomiyihii gobolka Banaadir ee ay dowladda Talyaanigu u wakiilatay inuu gumaysiga ku baahiyo dalka Soomaaliya, oo markaa wixii ka horreeyey ku ekaa magaalooyinka dekedaha ah ee gobolka Banaadir: Muqdisho, Marka, Baraawe iyo Warshiiq. wuxuuna qoray sidan. tusaalaha labaad waxaan ka dhiganaynaa qasiido kale oo nebi ammaan ah. intaa waxaan ku soo gabagabaynaynaa ka hadalka fartii wadaadka.